kulanti wanaagsan daawadayaal. Dalka Turkigu waxa uu hadda isku diyaarinayaa inuu ka mid noqdo quwadaha adduunka, wuxuuna xoogga saaraya wax soo saarka tiknoolojiyadda gaadiidka, ciidanka iyo weliba difaaca. Waxaa xusid mudan in Turkigu uu horey u soo saaray diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo taariikh cajiiba ka dhigay howlgalladii ay ka qayb qaateen, isla markaana wax weyn ku soo kordhiyey dhaqaalaha Turkiga, sidoo kalena sumcad u yeelay wax soo saarka dhinaca ciidamada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dalka Turkigu uu maanta soo saaray, isla markaana si rasmiya u soo bandhigay, gaadhigii ugu horreeyey ee uu sameeyo, kaasi oo ku shaqaynaya korontada. Turkigu maanta oo taariikhdu ay tahay 29/10/2022, waxa uu dabaaldegayaa 99 sano oo ay jirto Jamhuuriyadda Turkiga, oo ka soo bilaabatay markii ay meesha ka baxday dowladdii Cusmaaniyiinta kadibna ay curatay Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay munaasabadda. Halkani waa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa u soo daawasho tagay dhoola tuska ay sameynayaan ciidamada, fardoolayda iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda oo qayb ka ah bandhigga. Marka ay dhammaato 100 sano, waxaa meesha ka baxaya heshiiska Luzana, iyadoo Turkigu uu helayo madax bannaani buuxda, waxayna markaasi cashuur ka qaadi doonaan kanaalka dhinaca badda ee Istanbul iyo weliba midka kale ee ku yaala Janna kale oo hadda ka mid ah biyaha caalamiga balse ku yaala gudaha dalka Turkiga. Turkigu wuxuu sidoo kale rabaa inuu qaaradda hodanka ee Afrika kula tartamo dalalka caalamka oo weliba wax laga weydiiyo. Madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan, oo ka hadlayay himilada uu dalkiisu hiigsanayo, ayaa xusay inay sameyn doonaan dastuur cusub oo ka turjumaya rabitaanka qaranka. Si kastaba, maalinba maalinta ka dambaysa, awoodda iyo saamaynta Turkigu ku leeyahay caalamka way sii kordhaysaa. Wuxuu Turkigu marka la joogo iskutashiga iyo wax soo saarka tusaale fiican u yahay wadamada Islaamka iyo weliba dalalka kale ee caalamka. Maanta waxaa la joogaa sanad guuradii 1999-aad, aasaaskii Jamhuuriyadda Turkiga oo la aasaasay 29 bisha Oktoobar 1923. Marka maxaa isbeddel ah imaan doona 100 sano kadib? Maxaa la yidhaahdaa dhisitaanka Jamhuuriyadda Turkiga? Waxaa imaan karayo, waxaan ognahay, aasaas iyo qawaaniin iyo waxyaabo badan oo lagu maamulayay Jamhuuriyadda Turkiga ayaa intii hore la soo dejinayay. Wixii ka dambeeya 2023-dan waxaa la rajaynayaa in maxaa la dhahayay horumarkii iyo abuurkii wax kasta ay soo dejiyeen ka faa'iidaystaan. Heshiiskaas ma laha normali, waxyaabo badan oo shucaac ah ayaa jira oo ku saabsan heshiiskaas, balse waxyaabo badan ayaa u furfurmi doona waddanka Turkiga, ay ka mid yihiin inay u madax bannaanaadaan maamulidda marinbiyeenada ay leeyihiin, sida madiigan ama marinbiyeedkan ku yaalo Istanbul, iyo sidoo kale marinbiyeenada badan. Waxaa kaloo sidoo kale u fududaan doono inay heshiisyo caalami ah ay galaan, haddii tahay Afrika, haddii tahay Asia, ay waddamo kale ay la galaan, ayna sidoo kale soo saartaan ilaha ragaale ee maxaa la yidhaahdaa macaadinta dhulkooda ku jiro, oo la rajaynayo in 2023-da ay soo saartaan maxaa la yidhaahdaa gaaska dabiiciga oo u dhigmi doono 30% baahidooda gaaska, tamarta gaaska ku saabsan ay ka kaafin doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa in maxaa la yidhaahdaa waddankan Turkiga uu ka mid noqon doono ama uu yeelan doono awood aad u ballaaran. Waxaa kaloo la qorsheynayaa in Turkiga uu noqon doono xarunta tamarta dunida, in maxaa la yidhaahdaa ay noqoto ayaa suurtagal ah. Marka waxaan u rajaynaynaa waddankan Turkiga oo aan nahay waddan walaalana la ah wax badan inaga dhexeeyaan, in maxaa la yidhaahdaa ay ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo ilahooda dhaqaale, anagana khibradoodii dowladnimo iyo maxaa la yidhaahdaa horumarna wax badan inaga soo gaarsiin doonaan aan ka faa'iidaysan doono ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.